مجعلان لها بحن سحاب حب الله وانا سيسي ماي ولا لا ايه داف كاس حنواي كاس حنواي كسبوا إلهي أفرود بني انا اسك حنو بني هاي كاسيت بخل طبقات بخل اها تأفكنا لأي شي شيء عطا مورو صح واي صح واي هدا حتى أفس حديد منطقانا ديبا هدو دمدحا كفو حوقاني صمان باي باي مرحب الله ديبنا يا هي باي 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 برانكي باي واقص waxyada aad dabeesto sultaanka horta waa mahadsan tahay sida dareebay waxa ku dhawshahay sweden sida caadiga dadka barka islaamaan kartaa is saaraan amarka tubar sida sweden waxaan ay kanada ku nool laakiin hadda ingiriiska ayaan jooga dadka ina been sheega ma doonay okay ma bay daawan aniga abe meeshur baa hada wistereer oo dhaltadka ku dhol yaani marka is salaamayaan caadi amarka tubarka baa saaraan waa normal ka dhigteen oo dhaqanka dadka caadiga ah oo kan kaalad wali waa is haba is yaani ayagu wali rigooda kala la socdo ama tumarkooda kala la socdo aan halkaas oo halka ugu tagno aan kabadan tiina faray horto abeed waan waa kabar abeed leeyahay sarta dadkii qaano dhan waa yaqaan dadka aqoon waa u sheegaa bakaaraha bankiga sarifka dollarka lagu sarifay jiray ninka iska leh ayaa dhalay intaasina kasoo jeeda cid tani ah ilaaha u barakeeyo dadkii qaan referral yiraahda Cabdirashiid Fare iyo okay ani waa kabar inaad dheertay labaad ee walaalkeed laxmi ayaan saaxibnahay isbaqalnaa habeenii maalin oo wada saab adi group aan ku wada jirno haday kursatana horta ceeb ma aha way kursi kartaa haday madax banaan tahay qofka ay dowladda la qaybsan karto isleeda anay la waa la qaybsan kartaa taas xore u tahay taas normal laakiin waxa la yaabay walaalo haday qabto iyo hadaysan kursanba in barnaamij lagu soo qaato oo kabar walba inta soo kasha haba SSC iyo habu siye iyo taasoo kale oo hoos u qaba iyo saasay u qabta waxaasi waa wax jaahilnimo oo aad iyo aad qof aqli leh aan ku dhaqmin xorbe u taa way kursi kartaa laakiin waxaa daran halkaas bay dhileysanaysaa gurba u fur in la yiraahdo ma fahanta taas caabe laakiin hadda kursato halaal ay kasho qofkii kiyaankeeda oo geeyo ama ay isleedahay way la noolaan kartaa ama waa la noolaan kartaa ay leedahay xore u tahay ilaaha anaga rag naga dhiga afra ilaaha noo baney iyadana ilaaha tumarka dhiga halkaa loo tuurayaa saaxiba ah allah fikirkiisa ku soco waxa waaye in filinkaas ay kabada ku dhahaan bay jecel yihiin bisle aan ku tusaale qaadana aan fuse ku kala kacsan dhowr mar baan arkay dad kabadaasi ilaahay tusha ka saar xataa TikTok ugu dhaabacdo wallahi bila awl si TikTok ugu jir jirto ugu okay hal su'aal ku yidinaa Cabdirashiid nin waxa tahay loo bogo sheeqaala waxaad ii sheegtaa adiga arin soo gaaray barna caakim loo bogo islanahay inaad arkay okay waaye arinka marka meesha la dhex wado iyo waxyaabaha socda marka aad eegtay marumba mise waa been mise waa isqabaan oo wiilka ila afar baa loo banay way ka dul galisay oo waa la isqabaa marumba mise waa been umada ku taawan isla waxa ay ka tani afar tan maxaad ka dhaadhicinaysaa adiga reality hadda caawada barkaan inta aanu iska wareegayo ayaan mustaf karaamo oo hadlayo aan maqlayay laakiin aniga kabadaas wallahi alcaliim habeen sitaxada isla hadleen waxa ii sheegtay ma jirto reality kan kala habeen sitaxad weli aan tad taleefkood aan ka waxa ii sheegtaa saxaaf waaye saxaaf waaye qabiilkiisa saxaaf saxaaf adigu Soomaal waa ku dhashay waa saad uu saad uu ila ku garan laakiin kuma barbaarin waxa aniga dadka walaalheed nolee waa sheeqaal saad Soomaa arayaa la wareeyay loo raayay loo kiyay sax ma abuu waxa la yaabanaa haday kursati macaba makaal bay kursati mihintos bay kursati min jini baso afrikaane kursati way kursi kartaa maxaa loo soo baad oo buqadiyo hebel bay kursati wiil Soomaali ta kursati caab ma waaragto waa kiyankeed waa wagiya soo fahmin marka taas waa sharaf xuma in barnaamij ida ku saabsan lagu soo qaataba caab ah kabadan hanti dad ugu baahdo ida reer hanti ka dhalatay waalidkeeda hanti leh aabeeda taajig weyn maraakiib ugu soo tagay 24 saac waa sarifka toolka dadka xamar jooga dhawa wadi qaan waligeen Soomaali aanu lix jir ay ugu tabaysan laakiin sarifka toolka dadka guriga sar tabaqa leh waa aabeed
مفاتي مركي هذا اللغو بوقن أو وحوين لقيت ديقن هاتي هاتي لذا هاتي لهمبا إلهي وأوكي كيان كيان كيرب تكور سكرتا حور أطهاي لكن وحا أنا نتيل لهاي هاتي نين جامعكا مع نين أفريكانا من نين هندوس أبنين آن كدين آن إيه كورسة لهايت أوكي واي يعني مركا فينك وارهو سماوي كورستي والله الله أعلم أنا ما أقول لك وحا أنا كنت أقنع أو كنت تنهاي انا اقول لك إذا ماشي وحي أوف إذا بقاس كاس أي تتك إي بنك كاس آبين إي تتك ولا ليه لعقت إي كسو ترى إن وحاجر مركة ألابها لكذا لعقها تتك حوالا لا حكو كشوبة للا أكون كاس كنترول شاع كمدان إلا تاني إلا لعق إلا هسي إلا وحي أجران تتكاس وحي كده ولا ليه مركة تتك لعق وقف لعق وباها ماءها تاسا ونو كسو حضان هانو كسو توسان لكن سوشيال ميديا وحي لو أجرا هوبي hobbi aan loogu jiraa qof walba hobbigiisa ugu jiraa ma aha in sida ayaga dadka lacagta u raadinayaan umar raadsto ila ilaahay wax siiyo taanu ku socdaan aanu ku soo toosan wa arkaa ku dhahay walaalkii mid dadku dhigeen maqoosta dhahayaan walaashiisu rabaa inuu u dheelo oo keen u soo dhajiyo uma baahna ka wadaa lacag ila ka lacag balanta sax ku seexdaan dadka qaar ku xamanaay waxyaabahaas lacag uma baahna tiina ila lacagna taasa ogaada marka taas aan la wadaagay waan mahadsantahay walaalkay تينا فري ولا جوسي هذا هو القبعة نبى مدة خذ بسيرك وقبي نك سحاف بالي هذا سحاف وحاجر تجبر وقبا أن اللي يراه مرك جبر لبود له ريم ليش يبي أجيء جبر دعاد بود له مرك خارو هذا عدا إن أي درس كقبطة شو جبر الدرية شو لما مقرصة شو لما مقرصة يلو بلا يلو سحب بود له واحد كسر دعوة كنا مقالة وحاجرة ريم ليش أنت حنت علم وين أي كوبا فيني وخصوص شر جرين كلا تيك توك تلف تيك سيارك كم دجال له هو صار دعوة كرتا إن جبر دعاد بود له إن حتى وحاجرة هك أي كوكلا نتين سيد أرميه إنه أكله ميقال يا لو هيسا ميقال يا لو هيسا يا البدن إلا صدح أحبه هيسا يفر به هيسا أفر يمدي وضح ما قرأت ونيو وح مدة دوس الله ويدني يا نهاجها قارب شعر إن للدلو أو رجع أنا كتجين من نهاجها للدلو إيه رجع شعر با إلى نهاجها قارب كهر إن للدلو مايا من ليس يا واحد شرتا إن أذو ما فهم كرت لقن ير أو واحد شر هكوفر كا oo dhaqan kay kadiban naagti waa sidii naagta waa loo dhaqmaya naagta waa la xifaaltamaya meeshii aaday macnaheedu nooc min al-habsi aduu maalagta iyo qofkii noloshiisa gabigiisa la gelinay marka waxa jira muqaal badan oo laga duubay tiina fay oo iyadoo madan la joogo iscelin weeyday guurkan maaha waxa kan hadeeray soo baxeen marka lagu leeyahay xanta muqaalka daawanaysid waxa kan hadii soo baxeen muyareem la soo dhaw ogishin mar hore ay ahayd hooshta
marka waxa dhacday in muqaalo badan ay ka soo dhaxbeen in Tina Fury oo leh hadii barnaamijka aad iga joojin weyd ninkaagaan guursanaya saxaafan ku dambeynaya iyagoo laabta isgelinaya haddeerna markuu ogaaday ninka saxaaf la yiraahdo aad buu lacag jecel yahay danka lacagta aad buu markuu ogaaday in ninka muqoosta la yiraahdo shiikhaalka ah inuu nimanka habar gidi lacagta uga furanayo gabadha wuxuu go'aansaday inuu xiriirkiisa xoojiyo safar iyo waxba la ogaaday anna waa kacday barnaamijkii waxba kama qaban karto oo waa ka adag yahay inay baraha bulshada ku dagaalanto iyo bilowda qaabkii u dagaalamaysa marka si aan loo dareemin inay social media filinkaana si qarsoodi ah iyo waa guursatay baa la yiri u kiciso si uu saxaaf u safrin hoteelka lagu leeyahay odaga adeerkada iskale waa run hoteelka dawladda Soomaaliya waa aabaheed waa meel hadda hotel baa loo bedelay xataa bangi ma ah gabadha YouTube kiiba ka damay TikTok tiiba ka damtay dhaqaalihii sidii hore uma soo gali jirin meeshii Malaysia waa ka soo toqtay waa iska mar iska adweyn ilma u jooga lacagtii hore ma soo gasho okay waxaad ii sheegtaa gabadhan Tina Fury nimba qabay jiray oo hal cunug baa istaaba lay guuri hadda Tina Fury may madax banaanto lama qabo hal cunug ma haysataa cunugna waa la qariyaa oo qabiil yar buu ka dhashay cunugna way dhashay cunugaas aad daba ogahay anigu laakiin kan la qariyaa qabiil keer ka dhashay muxuu yahay ma qabiil yar qabiil yar ka haa qabiilada yareerka ah oo horta nin yahow aanu waxaanan hubin badan ma sheego dadku way garanayaan no horta mid xigta qabiilka waa aniga laba siyaabo baan ku maqlay cunuga marna way iska soo rideen waan maqlay wayna qarisaa labada waan maqlay marka cunugu qabiilada yaryar qabiil la yiraahdo wadalaan gurgurtay oo Soomaalidu ay takoorto oo qolada soo midgaan qofka laangaabka ahba ah laakiin dadkan Soomaalidu ay madhibaanka u bixisa la dhashay iyo ka dhashay okay hada midan weydinaya ayaan le nin hawiyaa tahay waxaan ku weydinayaa anuu hawiyaa anuu hawiyaa anuu jartay baa ama jartan waxaan ii sheegtaa in Tina Fury hadda ninka la sheegay saxafi saxafi waa qabiilkii horta bal saxafi waa qabiilkii saxafi saxafi ha saxafi qabiilkiisa uu qariyaa laakiin sida saxda ah oo hadda la hubo Remile Shidin og yihiin waa nin saxda reerul ahri ayalla tayda kale aniga Soomaalida halkan waxaan ka cusanayaa qolkayga badana waa ka sheegay anaga warbaahintu sideedaba ceeb ma leh gabadha tan adna la yiraahdo way dhibaataysan tahay mental bay u dhibaataysan tahay hadda hilibkii baa ka batay miisaankii baa ku koray waxaas oo dhan fikirka dhiigkar baa laga helay dhakhaatiirta iyo dadka milishiya ku nool oo dhan way ogyihiin gabadhaaxaan ku weydinaya Tina Fury saxaaf ma qaba mise ma qabo mise arrinkani waa baranki muxuu yahay horta milishiya waxaa ka jirta dhaqan ah baa kusoo cansaaraya oo guriga sidii qof ku qabay ila joog mustaqbal hadda mustaqbalka hadhow loo ku darsanaya Malaysia dhan way ogyihiin hadda Malaysia gabdhaha ku nool oo dhan idinku kama warhaysaan laakiin kulligood xaalad culus bay ku jiraan gabdhaha waxaa jira Malaysia xataa Malaysia nimanka ku jira maxay ahay safaaradda gabdhaha suxun bay ula dhaqmaan abuse bay ku sameeyaan marka saxaaf gabadhan la yiraahdo Tina Fury marka hore si caadi ah ayay guri marba u tagi jiray laba bari ku maqlaan jiray markii meesha ay ka soo guurtay dagaal family ah ayaa lagu qaaday isaguna ma uusan kala shaaraan jirin gabdhahana waa ku ciyaaraa uu sheeko kale oo aysan ogeyn baa jirta leemiraysi dadku banaanka lagama ogeeda ninkan wuu iska safraa mar banaanku doono la safraa ma gara ma qaba mise ma qabo inta iga jawaab iyada waa mihirsaday baa leeyahay laakiin guur caadi oo official ma jiro